qaybtii ugu horeysay ee mashaariicda dawladda hoose ee degmada Saylax ay ka fulinaysa degmada sanadka 2022, islamarkaana shaaciyey shirkadaha ku tartamay iyo kuwa ku guuleystay. Madaxa iibka dawladda hoose ee degmada Saylax, Marwo Safiya Hayba Faarax, iyo xubno kale oo dhammaantood ka mid ah guddida qandaraasyada degmada Saylax oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen: saddexdii mashruuc ayaa waxaan dejinay saaka ciddii ku kala guuleysatay shirkadahaas oo dhan 2 shirkadood guuleystay. Waxay kala yihiin xareerad MCH waxaa ku guuleysatay shirkadda Durdur Construction Company, Aroor Seel Madrasad Qur'aan waxaa ku guuleystay shirkadda Greenwood, Dabadilaac Ceelka Biyaha qaybtii baarfunka loo dhisayay waxaa ku guuleystay shirkadda Greenwood. Anaku raacayna shuruucda qandaraasyada heer qaran iyo heer deegaan. Waxaanu sida caadada ahayd aanu xayeysiinay 5 mashruuc oo aanu ka fulinayno deegaanada tuulooyinka kala duwan ee degmada. Anakoo marayna nidaamkii qandaraasyada kuna bixinayna si cadaalad ah oo transparency ah oo accountability leh. Waxaanu processka ka bilownaa marka koowaad inaanu soo dejino mashaariicdii aanu xayeysiino oo bulshada aanu usoo bandhigno. Contractorada shirkadaha buuxiya shuruudahaas ayaanu waxaanu u furnaa tartankaas oo dhowr marxalood kala mara. Marka koowaad oo eligibility-ga ah, marka labaad oo aanu ku sameyno technical evaluation. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in mashaariicdii sanadka 2022-ka aanu qorshaysanay inaan fulino ay degmada fuliso ee feeskeedii koowaad halkana lagu soo xayeysiiyey. Kolley shirkadana way soo xaraysteen. Mashaariicdaas waxay ka koobnayd 5 mashruuc. 5 mashruuc waxaa usoo tartamay shirkado, 2 mashruuc lama qaadan, 3 mashruucna waa lagu soo tartamay shirkadaha soo xaraystay oo sharcigii looga baahnaa soo buuxiyey. 5 mashruuc, 2 mashruuc wax shirkadaha soo xaraystay ma jiraan haba yaraatee oo ka faa'iidaystay. Dibbaana lagu noqon doonaa inshaallah, dibba loo soo xayeysiin doonaa. Guddiga qandaraaska siday saraakiish hore u sheegeen, sidii loo kala guuleystay mashaariicda waa siday xafiiska iibka Safiya ay sheegtay. Shirkad waxaa saaran uga baaqayaa shirkadaha guuleystay inay ku yimaadaan degmada insha allah muddo koob. Saleebaan cawaalo daahir.